kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada warka habeenay haga media qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya dawladda Soomaaliya oo war culus iyo hanjabaad ka soo saartay doorashada Jubaland gudoonka baarlamaanka Jubaland oo dib markaa loo doortay Kismaayo oo noqotay meel ay ku dagaalamaan xisbiyada siyaasadeed xogayaha degmada Dayniil oo maanta ka badbaaday qarax la doonayo in lagu dilo xeer ilaalinta Puntland oo war cusub ka soo saartay kiiska Caashe Ilyas oo aan wali dhinac u dhicin ciidamada Al-Shabaab oo la wareegay gacan ku haynta deegaanka Daynuun ee gobolka Bay gudiga kumelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo lagu dhawaaqay askar badan oo ka tirsan ciidamada Uganda oo Soomaaliya ka baxaya akhbaraadka dibadda warka habeenay haga media aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya ku dhawaa 10 qof oo ku dhimatay dabka kacay hotel ku yaala Ukraine iyo dawladda Nigeria oo lagu ganaaxaynay bixisay malaayiin dollar fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe la YouTube channel kan Haga Media si aan idinku ku soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale hagaag markaan warkii ofisaa waxaan ku bilaabayaa Kismaayo dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markal maanta go'aan cusub waxa ay ka soo saartay doorashooyinka Jubaland xilli maanta halkaas lagu doortay gudoon cusub oo baarlamaanka Jubaland uu yeelanayo qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan doorasho kasta oo ka dhacda Jubaland ay tahay waxba kama jiraan maadaama ay baal marsan tahay dastuurka federaalka iyo habraaca wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya wasaaradda ayaa sheegtay in laba sababood ay ku didan tahay saxanshaha doorashooyinka Jubaland mid waxa ay tahay habraaca soo xulistooda iyo shaqada dhaqanka oo aan waafaqsaneen diiwaanka wasaaradda iyo tan labaad oo ah in aan dariiq sharci ah loo marin soo xulista golaha wakiilada Jubaland Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa ku baaqday in dib u heshiisiin dhab ah la sameeyo oo ay ka qaybgalayaan dhammaan dhinacyada Jubaland si looga fogaado qalalaasi iyo xasilloon darro ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Jubaland. Warka dawladda ka soo baxay ayaa waxa ugu weyn saddex qodob oo kala ahaa: 1. In habraaca loo maray liiska soo xulista odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada aanay waafaqsaneen diiwaanka dhaqanka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta. 2. In aan dariiq sharci ah loo marin dhameystirka soo xulista xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubaland. iyo midda ugu dambeysay saddexaad oo ah in doorasho kasta oo ku dhacda sifa baalmarsan dastuurka federaalka habraaca doorashooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay soo saartay yihiin kuwo wax kama jiraan haddaba wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta ma aqoonsana ayaa lagu yiri natiijo kasoo ka soo baxdo doorashooyinka Jubaland wali wararkii Jubaland ayaan ku gudbi jirnaa iyo waxa magaalada Kismaayo ku soo dhamaaday doorashada gudoonka baarlamaanka Jubaland waxaana la doortay dhammaan xubnihii hore u hoggaaminaya baarlamaanka Jubaland gudoomiyaha baarlamaanka Jubaland ayaa waxa ku tartamaya Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xuseen Shiino Cali waxaana ku guuleystay Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo hore u ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Jubaland gudoomiyaha xogeenka koowaad ee baarlamaanka Jubaland ayaa isna waxa u sharaxnaa hal qof oo ah Xiliban Aadan Qaliif waxaana loogu codeeyay gacan taag 72 cod ayuuna helay gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubaland ayaa waxa loo doortay Cabdi Baale Xuseen waxaana uu helay 73 cod waa loo tanaasulay oo ciidilama tartamin gudoonka cusub ee baarlamaanka Jubaland ayaa dhamaantood ahaa kuwa hore uga tirsanaa baarlamaanka Jubaland waxaana ay ahaayeen hoggaamiyashii hore ee baarlamaankan wali wararkii Kismaayo ayaan ku gudbi jirnaa ee magaalada Kismaayo waxay noqotay magaalo ay ku loolamaan xisbiga siyaasadeed ee dalka jira waxaan halkaas tagay wafuud ka kala tirsan xisbiga siyaasadeed ee mucaaradka ee dalka ka jira warbixintan kooban ayaan ku eegayna xaaladda Kismaayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbad hoose oo dhawaan la filayo inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jubaland ayaa waxa ay tahay siyaasad ahaan meesha xilligan isha lagu hayo waxa ka soo bixi karo marka laga hadlayo ololaha doorasho ee socda iyo ismariwaaga taagan xilligan Kismaayo waxa ku sugan wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswen midka igad xildhibaan ka tirsan labada aqaliyo siyaasiin caana dhammaan mas'uuliyiinta ku sugan magaalada Kismaayo ayaa gabi ahaantood waxay ka tirsan yihiin xisbiga siyaasadeed iyadoona mid waliba ololaha doorashada sanadka 2022 ee xisbigiisa uu xilligan ka wado magaalada Kismaayo dhawaan waxa magaalada Muqdisho ka baxay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo dhammaantood ka tirsan xisbiga u badan mucaarad waxaana xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo golaha shacabka ka tirsan uu sheegaya in xildhibaanada tagay Kismaayo aysan matalin baarlamaanka Soomaaliya balse magaalada ay u joogaan sidee u fulin lahaayeen ololaha xisbiyada ay ka tirsan yihiin
oo ayaga buush gareynayo oo ayaga ay xisbi ee maartay ee gaar ah iyo dad gaar ah ayaga maartay meesha inay support gareeyaan doorashooyinka iyo isbedelada ka dhacaya maamul goboleedada ayaa ah mid saameyn ku yeelan doono doorashada lagu wado inay dalka ka dhacdo horaanta sanada 2022 iyadoo hordanka xisbiyada uu hore kaga soo bilaawday doorashooyinkii ka kala dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Puntland waxa saahatan laga dhursugo doona waxa ka soo bixi doono doorashooyinka lagu wado inay ka qabsamaan Jubaland iyo Galmudug markana Muqdisho faafahina ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax miino oo ka dhacay agagaarka haanta dheer ee magaalada Muqdisho sida ay xaqiijeen maamulka degmada Daynile qaraxan ayaa waxa uu ahaa mid lagu aasay wadada dhinaceeda gaar ahaan wadada u baxda xarunta maamulka degmada Daynile meel ku dhow isbitaalka Gutaale xogayaha degmada Daynile Mahad Shilaawe ayaa xaqiijiyay saddex ruux oo shacab ah ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxaas isla markaana la damacsanaa mas'uuliyiinta degmada Daynile ciidanka booliska degmada Daynile ayaa gaaray goobta qaraxa ka dhacay waxana la sheegay halkaas ka sameeyeen howlgalo amni lagu xaqiijinayo dagaalamayaasha al-shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Deynonay oo saldhig military ay ku leeyeen ciidamada dawladda iyagoona saacado kooban la wareegay gacan ku haynta deegaanka Deynonay ee duleedka magaalada Baydhab ee gobolka Bay wararku waxay sheegayaan in dagaal xoogan uu halkaas ka dhacay kadibna ciidamada dawladda ay isaga bixeen go'aan ahaan saldhigaasi sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in ciidamada military-ga Soomaaliya ay markala weerar uga dhaceen ku qabsadeen deegaankaasi qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaal culus oo laba dhinac halkaas ku dhaxmaray ma cadda wali qasaaraha ka dhashay weerarka dagaalka iyo rogaal celinta ciidamada dawladda xaaladda ayaa haatan kacsa waxaana lagu soo waramaya in ciidamada ka tirsan kuwa dawladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay gurmad ka heleen deegaan u dhow deegaanka Deynonay halkaasna ay dib u wareegeen ku xugeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa maanta oo Sabti ah waxa uu ku dhawaaqay in hay'adaha Puntland ay ku amrin doonaan in ay soo qabtaan eedeysare kale oo ku lug lahaa kiiska Caashe Ilyas oo hore saddex qof loogu xukumay Xareed oo duhurnimadii maanta shir jaraayid ku qabtay magaalada Garoowe ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhamaatay dhageysiga garnaqda ee saddexda eedaysan waxana uu sheegay sidoo kale la soo qaban doono eedaysan kale oo mid ka mid ah ragii maxkamadda uu sheegay inuu kiiska kula jiray ku xugeenka xeerlaaliyaha guud ee Puntland waxa uu cadeeyay in markii eedaysanada la soo qabto la qaadi doono dacwada eedaysanashan kali iyadoo sheegay in xukunka Caashe Ilyas ee dadkaasi ku aadan goor dhow la soo saari doono wali wararkii Puntland ayaan ku gudujirnaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xeer madaxweyne waxa uu ku magacaabay gudiga kumelgaarka ee dowlad goboleedka Puntland ee dhanka doorashooyinka markii uu arkay qodobka sideedaad lifaaqiisa koowaad farqadiisa koowaad ee dastuurka ee Puntland ayuu waxa uu ku dhawaaqay xubno gaaraya ilaa 9 waxaana gudigan ay kala yihiin koow Cabdinuur Sheikh Maxamed Isxaaq Saare Maxamed Salax Jaamac Faarax Cabdullaahi Faarax Cabdullaahi Cabdi Guleed Salax iyo xubno kale xeerkan wuxuu dhaqan galaya markii madaxweynuhu saxiixwaana uu saxiixay sida warqada ku xusan ciidamada gaar ayaa 20,000 oo askari oo u dhashay dalka Uganda ayaa ka baxaya Soomaaliya waxana dib ay ugu laaban doonaan dalkooda sida ay shaaciyeen saraakiil Ugandaysa ciidankan oo ka kala socda qaybaha ilaalinta xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo guutada 20-aad ee ciidanka Uganda ee Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay dalkooda kadib markii ay dhameysteen howlgalkii u joogeen Soomaaliya askartan ayaa waxay ahaayeen 529 askari oo kamid ah ciidamada qaramada midoobay iyo 1406 askari oo kamid ah guutada 20-aad ee ciidanka Uganda ee dalkooda dib loogu celshay taliyaha guud ee ciidanka Uganda Mudiva Muzada ayaa ciidamada la hadlay waxana uu sheegay Soomaaliya nabad ay noqotay loona baahan yahay inay Afrika sidaan ay kala nabadeeyaan generalku wuxuu sheegay Soomaaliya ay la mid tahay dalalka Afrika waxana uu sheegay inay ka dhacaan dagaal dalalka Afrika suragal la yahay in dalalka loo qaado ciidamada oo gaaray 20,000 oo askari ayaa la siiyay fasax 5 iyo 4 cisha oo ay la soo qaadan doonaan ehladooda dawladda Uganda ayaa dhowr toddobaad ka hor waxa ay ciidamada soo dirtay Soomaaliya kuwaasi oo loogu talagalay in ay ilaaliyaan saraakiisha xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe YouTube channel kan Haga Media si aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale hagaag markaan aqbaraadkii dibadda ugu yaraan 8 ruux ayaa dhimatay halka 10 kalena ay dhaawacmeen kadib dab ka kacay kaalin shidaal oo ku yaalo aagaarka hotel ku yaala magaalada dekedda leh ee Odessa oo ku taala koonfurta dalka Ukraine waaxda gurmadka degdeg ah ayaa sheegtay in shilkaasi sidoo kale laga soo badbaadiyay dad ka badan 10 ruux wali lama cadeyn waxa sababay in hoteelku ka kaco dabka iyo inta ruux ee hoteelkaasi ku sugnaa waqtiga dabku uu kacay hoteelka Tokyo Star liiraado ayaa ka kooban qolal gaaraya 273 qol
dabdamiska ayaa in ku dhow 3 saacadood waxa ay qaateen daminta dabka iyagoona dabka u sameeyay masaafo gaaraysa 1000 mitir oo isku wareega waxaana socda baaritaanka ku aadan waxa sababa dabkaasi ugu dambeyn haakim British ah ayaa ku amray dawladda Nigeria inay bixiso lacag gaaraysa 9 milyan taas oo la sinayo shirkad yar oo si gooni ah loo leeyahay shirkada BID ayaa heshiis la gaartay dawladda Nigeria sanadii 2019 heshiiskaas oo ku saabsana soo saarista gaaska dabiiciga ah iyadoo 2 sano kadib heshiiskaas uu guuldareystay kadib shirkada BID ayaa ku eedeysay dawladda Nigeria inay ku guuldareysatay inay siiso gaas ama dib u howlgelinta dhuumaheeda shidaalka oo ay hore uga balan qaadeen shirkada ayaa markii hore lagu abaalmariyay lacag gaaraysa 6.6 milyan sanadii 2017ka balse maxkamada London ayaa intaas ugu dartay 2.4 milyan oo dulsaar ah wakaaladda wararka AV ayaa ku warameysay in shirkadu ay sheeganeyso dulsaar gaaraysa 1.2 milyan oo ay leeyihiin maalin kadib ayuu heshiisku burburay sidaasina aan ku doonayna lacagtaasi dawladda Nigeria waxay sheegtay maxkamadda ganacsiga ee London aysan awood u lahayn go'aanka gaarista murankaasi gudaan dawadayaal intaas ay ku saafmeerayaan warkii habeenay haga media tani warcankaani oo kale nabadgelyo.